madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu ku sugan yahay magaalada kinshasa ee dalka kongo halkaasi oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dhiggiisa ah waxaa soo baxaya warar madaxweynaha dalka kenya uburu kenyatta oo isna ka baaqsaday kulan lagu waday kinshasa inuu ka dhaco barnaamijka ayaa aad ku maqli doontaan haddaad ii doorataan waxaa number oneiyo ah amniga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal shabaab baa meeshii rabta weerarta shabaab baa meeshii rabta qarxisa waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu haysaa tacsi iyo cambaareyn waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabbirso shacabka intay ugu adeegi lahayd jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin haddaad ii doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo baabuurtan qarxaya maalin walba waxaa wax looga qaban karaa $1,000,000 bishii meel loo dhigo qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo haddii uu rabna dibadda loo diro waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello hadday yihiin guryo inaan dhisno annaga maxaa ila annaga ka mas-uul ah annaga ilaalin in weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caada ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto maaha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo waxaa ugu horeeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin yaa musuq maasuqna wuxuu yahay cadowga horumarka ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug wey haddaad ii doorataan maasuqu waa taargetkayga ugu horeeya wey waa la dagaalamaynaa si foorxunna waa ula dagaalamaynaa qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa xabsi dheerna u direynaa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo siyaasaddu waa xal raadin siyaasaddu khayaano ma aha siyaasaddu been ma aha siyaasaddu ballanka bax ma aha diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo waa ceeb weyn haddaad ii doorataan madaxweyne noqon maaya nabadoon yaa noqonaya waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada soomaaliyeed oo rasmiga ah yaan xoojinayaa mushahar joogtana u qorina gelinkii dambe ee xalay waxaa dalka ka ambabaxay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana uu ku sii jeeday dalka kongo halkaasi oo uu kula kulmayay madaxweynaha dalkaasi kongo mudane felix kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid aan horey loo sii shaacin waxaana uu noqonayaa madaxweynaha oo aan wax xil ahaynin oo muddadiina uu ka dhammaaday inuu safarkaasi uu u baxo waa markii ugu horreysay haddaba kulankaasi waxa uu maanta ka dhacay magaalada kinshasa ee caasimadda u ah dalka kongo kadib waxaa arrimahaasi ay ka soo baxay warar kala duwan kuwaasi oo qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha dalka kenya uu isna gaaro dalka kongo si loo wada xalliyo wadahadalka khilaafka u dhexeeya soomaaliya iyo dalka kenya haddaba bal aan ku hormaro wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya oo kulankaasi markii uu dhacay kadib saxaafadda la hadlay mudane maxamed cabdirasaaq maxamuud oo ka mid a xubnaha la socda wasiirka waxaana uu sheegay in kulanka dhex maray labada madaxweyne uu ahaa mid si weyn loogu lafaguray arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladaha dalka ka jira maanta waxaanu joognaa magaalada kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Union-ka labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi oo ah African Union-ka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Afrika ka taagan magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay
waxay maanaay wufood kala duwan oo ka socota dalalka Afrika ay hoggaaminayaan madaxweynayaal kala duwan. Safarka madaxweynaha kama duwana safaradaas ay madaxweynayaasha kale ku soo gaareen. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka warbixinayay kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kongo dhexmaray. Cabdullaahi Maxamed Cali waxa uu ka mid ahaa wariyaha raadiyo kulmiye isha ayuu si gaar ah ugu hayay. Bal Cabdullaahi waxaad iga warantaa kulankan ee madaxweynaha uu galay iyo Cabdullaahi kulmiye ma san tahay sidaan ku tabineynay wararkeenii ilaa ay xalay madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safar aan hore loo sii shaacinin ayuu ku aaday magaalada Kinshasa ee caasimadu ah waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo halkaasii uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Felix Tshisekedi oo ah sidoo kale madaxa midowga Afrika ama gudoomiyaha midowga Afrika kulamadaasi ay qaateen labada madaxweyne waxaa warsaxaafada ka soo kala saaray madaxtooyada Jamhuuriyadda Kongo iyo tan Soomaaliya waxay sheegeen in waxyaabo badan ay ka wada hadleen madaxda oo ay qayb ka tahay iskaashiga labada dal iyo waxyaabo badan oo dana ah oo labada dhinac ka dhaxeeya in ay xoog ay saaraan dawladda Soomaaliya oo kale waxa ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ay ku amaantay qaabka ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyadoona dhanka kale warka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Kongo lagu sheegay in kulankani uu ahaa mid ay codsatay madaxtooyada Soomaaliya siyaasad darteed Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ay ku aqbashay halkaasina uu sidaas uu ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo galinkii hore ee maanta kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo marka arinta waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo oo wax la iskaga weydiinayo waxaa kamid ah in madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu kala hadlayo dhigiisa Kongo ay qayb ka tahay taageero uu u helo dhawaantan mudukordhintii ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen taasoo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya uu sii shaqeynayo ilaa labada sano ee soo aadan kadib markii uu mudaxweynadkiisa sharciga ahaa uu dhamaaday 8 bishii Febraayo ee ina dhaaftay waxaana in ka badan laba sano uu xafiiska ku sugan yahay isagoo waqtigu ka dhamaaday dalkana wax doorashada aysan ka soconin marka mudukordhintii dhawaantan baarlamaanka ay sameeyeen waxaa si weyn uga soo horjeestay wadamada galbeedka oo si u daneeya arrimaha Soomaaliya dhaqaale badan ku bixiyay marka sidaas darteed dadka aad u darso arrimaha Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweynaha markan hoggaamiyasha gobolka ayuu taageero ka raadinaya si gaar ah kulankan uu la qaatay gudoomiyaha midowga Afrika ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo madaxweynuhu taageero ugu helayo ama taageero ugu raadinayo sidii kulamada soo aadan ee midowga Afrika ay yelanayaan loogana hadlayo arinta Soomaaliya si uu garab ugu helo arintaasi waa gartay marka Cabdullaahi Maxamed Cali mudukurrintan marka laga soo tago wararka qaar waxa ay sheegayaan in qilaafkii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo marka Uhuru Kenyatta waxa lagu wadaa laftiis inuu Kinshasa tago oo arrimihii qilaafkii Soomaaliya iyo Kenya hoos loo xaliyo taas maxaa akhbaarkaysa Cabdulla waa maasan tahay waxaa jiro sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo in saacadihii ugu dambeeyay si weyn loo warinayay in madaxweynaha Kongo uu doonayo in la xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya si aan la socono xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa aad u xumaaday iyadoona markii dambe dawladda Soomaaliya qaatay go'aan ah in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jarto digeeda Kenya arintaasi si gaar ah waxay uga dambeysay leeyahay kadib markii Kenya ay si hab maamuus sare ah u soo dhaweysay ama ay u casuuntay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi arintaas oo soo dedejisay in Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed ay u jarto Kenya marka haatan waxa la leeyahay arintan qayb ay ka tahay sidii xal loogu heli lahaa xiriirkaasi xumaaday ee wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeyo warbaahinta Kenya qaarkood waxa ay wariinayaanba in madaxweynaha Kenya oo lagu waday in maalinta bari ah uu Kinshasa gaaro oo safarkaas uu ka baaqday inkastoo warkaasi uu yahay mid aan la xaqiijinin madaxtooyada Kenya
oo san ka soo bixin hadana si weyn ay warbaahinta qaar kood u hadal hayaan oo xiriirka u dhaxay Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayaa ah mid aan wanaagsaneyn inkastoo la sheegayo in dadaalo uu wado madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ahna gudoomiyaha midowga Afrika Mr. Felix hadana ilaa haatan wararkaasi waa ay jiraan balse si cad uma xaqiijinin dowladaha Soomaaliya iyo Congo in ajendayaasha uu madaxweyne Farmaajo u tagay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay qayb ka tahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya kaasoo sababay in markii dambe xirirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya u jirto Kenya kaas waxa uu ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali oo ila falanqeynayay arrimaha safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay dalka Congo Gogob gogob rashiyo, kala wada gurracan